tan iyo intii dunidu ay jirtay, qowmiyadda Yahuuddu waa cadowga keliya ay leeyihiin ummadda Islaamku. Haddaba warbixintan waxaynu ku falanqayn doonaa waxyaabaha ay adeegsadaan Yahuuddu si ay ula dagaalamaan Islaamka iyo Muslimiinta. Filimada loo yaqaano vampires-ka ama ay Soomaalidu u taqaano khaakhda waa mid ka mid ah asbaabaha iyo waxyaabaha ay adeegsadaan qowmiyaddaasi Yahuuddu si ay ula dagaalamaan Islaamka. Sidaynu wada ogsoonnahay, rasuulkuna sallallahu calayhi wasallam inoo sheegay waxaa aakhiru zamaanka soo bixi doona masiixu dajaal ama dajaajul cawar ay u taqaano Soomaalidu. waa midka keliya ay sugayaan Yahuuddu inuu dunidan u soo baxo, sida ay dadka muslimiinta ahiba ay u sugayaan Nebi Ciise si uu dunidan ugu soo baxo. Haddaba maadaama oo masiixu dajaal iyo ciidankiisu ay yihiin dad aad iyo aad u fool xun oo markaasi wejigooga laga argagaxayo, waxa ay Yahuuddu sameeyeen filimadan loo yaqaano vampires-ka ee markaasi muujinaya wejiyada aadka iyo aadka u foosha xun leh, ee markaasi qaarkoodna ay masiixu dajaal oo kala matelayaan ama astaamihii naloogu sheegay oo kale ay leeyihiin. Taasi waxa ay fudaydinaysaa in qofku uu la qabsado wejiyada noocan ah, isla markaana hadhowto marka uu masiixu dajaal imaado aanu qofku ka argagaxaynin. Taasina waa ta keliya ama ujeeddada keliya ay Yahuuddu u soo sameeyeen waxyaabahani